kolay wasiirkeenna iyo madaxda kalena waxay iyaguna kolay ballan qaadeen inay shaqadaas kaalinta ugu muhiimsan ugu weyn ay ka taabanayaan. Insha allah iyaguna waa mahadsan yihiin siday mar walba noo dhiirigelinayaan, noo garab taaganyihin, oo bulshada rabraawaaymaaradhiirigelinayaan. Sportigu waxa waaye horumarka ugu horeeya bulshada, isdhexgalka bulshada. Way mahadsan yihiin inta hawshan soo qaba qaabisay. Insha allah haddana waxaan dhiibi doonaa koobkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. مرحبا مرحبا لعب مرحبا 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 ما شاء الله مرحبا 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 زكريا منيا مرحبا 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 kopai imoto su kulia nadia kwami na kila nguvu kila wakati makopa mingi tunakudina kwa yashukua gronga iyamini kwa yashukua gronga iyamini makopa mingi kwasi makopa yote tunakutala inshallah.